munaasabadan waxay ahayd mid lagu soo dhaweynayo xogeyaha guud ee gobolka Banaadir mudane Faisal Caraala Afrax waxa soo qaban qaabiyay madashan ardayda jaamacadda Soomaaliya gaar ahaan kuwa ay isku fasalka ahaayeen xogeyaha waxa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya aqoonyahanno macallimiinta jaamacadda Soomaaliya iyo dhalinyaro lagu casuumay ugu horeen waxa goobta ka hadlay macallimiinta iyo ardayda ay isku galaaska ahaayeen xogeyaha iyaga oo halkaas ka jeediyay hadal dhira gelinna uguna duceeyay in xilkan uu alla ku asturo masuulkan hadda xafladaha jiro qofka wuxuu ahaa mar walba ay ka tarjumi doonaan Faisal nin waxbarasho ah taa ay ka tarjumaysaa in ay jaamacadii ardaydu iyo baahdi waxbarashada ay soo agaasimaan Faisal soo dhaw xilka sare ee lagu magacaabo in kugu hambalyeynayna qofka markii masuulid loo dhiibo waxa muhiim ah inuu ilaahay uu weydiiyo inay u fududeeyo mas'uuliyad adag oo goolkan gaar ahaan shaqo adag u baahan marka saaxiibkeena waxa leenaa inuu ilaahay u fududeeyo mas'uuliyadda hambalyeyna ka shuko waa u duceynina waa ducada soo jeedinina runtii waxaan arkaynay dadka madaxda hay'antan markii la magacaabay wasiirada ilaa intii ka hooseysa iyo xildhibaanada xafladaha qoyskooda bas ay u dhigaayeen laakiin waxay noqotay jaamacad Soomaaliya sidii Soomaaliya magac ay wadato ayuu Faisalna Soomaaliya u yahay marka waa qiimo gaar ah oo in dadkiis madaxda ahay oo la magacaabay ilaa heer wasiir ayna helin soo dhaweyntan intaa kadib waxaan leeyahay waa soo gaabinaya waxa u dardaarmaya xogeyaha guud ee gobolka Banaadir Faisal Caraale Afrax horta waan u duceynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilka uu qaaday mas'uuliyad waaye amaam Allah la isweydiina in Ilaahay ku ceebtiro horta maartay insha Allah ta'aala aamiin dhaha Allah ku ceebtiro aadan Faisal kugu hambalyeynaya waana kugu duceynaynaa hadii aan nahay macallimiintii jaamacadda Soomaaliya ardaydayda kulligood ducay ku soo marinayaan Allah kula garab galo hawshan lagu dhiibay lagu eegmaday jaamacadda Soomaaliya aad kugu hambalyeynaysaa xogeyaha waan rajaynayaa dee markaan sheekaysanay saaxiibaday guuleediya waxa ay sheegay inuu xogeyuhu hadda ka carin maayo inuu ka fiican rabay ka weyn uu rabay hamigaasna waa kugu taageersanahay waan kugu soo dhaweynaynaa ka weyn oo kugu rajaynaynaa hadda la yiraa walaalkeennana waan u duceynaynaa mas-uuliyadda loo igmaday waa mas-uuliyad aad u culus marka waxay ku xiran tahay waan filayaa juhdigiisu inuu bixin doono sida loola shaqeeyo iyo loo taageero haddii intan oo qof ay u soo baxday maanta aysan ahayn xaflad reerkiisa ay tahay xaflad bax waxbarasho waxay ka dhigan tahay in backup fiican uu leeyahay xildhibaan maxamed cabdiqaadir iyo xildhibaan maxamed buraale ayaa dhankooda si wada jira waxay u sheegeen doorka xogeyaha iyaga oo kula dardaarmay in xilkan uu u guto si cadaalada laakiin dadka halba deeqo inaad dadka waqti siisid lana hadashid baahidu way tiro badan tahay laakiin la kulankaada inuusan yaraana muhiim ah taasaa muhiim ah qof walba oo aad maalin taqaanay oo ku farxay xilkaada waxa loo baahanaa siduu xilkaada ugu farxay inaad ku qaatumaysatid oo qofkii ku soo raadiya la fadhiisataa odoo dadku xil qabtaan waa la waayaa taleefanka way dhammiyaan dadku lama hadlaan marka waxaan rabnaa Faisal qaranna waa ku sugayaa tolkana waa ku sugayaa la soo Faisal Caraale Afrax xogeyaha guud ee gobolka Banaadir oo gabagabadii qaatay hadalka ayaa u mahadceliyay dadkii u sameeyay madashan quruxda badan waxa uuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed xilli waliba uu u furan yahay albaabkiisa runtii waa idinka mahadcelinayaa garab istaagkiina ducadiina runtii farxad aan soo qiyaasi karin waaye si dhab ahaan maaragtay u dareemayaa sida aad ii garab istaagteen mana rabo inaan ku sifoobo heyb gooni ah anuu heli karo Soomaali mid ah iyo dal mid waxayna ii noqon doontaa xafladii iigu horreysay iigu dambeysay ma dhihi kara laakiin ilaa xadmadii ugu qurux badneed waaye waxa fiicanna waxun lagama daba dhigo marka aad baan idinku mahadcelinayaa intaas kadib sidaad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo wakiishay gobolka Banaadir inaan hoggaankiisa sare aan ka mid noqono
labaatankii bishii November ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilkan ah hogeyaha guud ee gobolka Banaadir u magacaabay Faisal Araale Afrax. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabelle TV, Muqdisho.